oo ilaalinaya dadka maalgashadayaasha kobcinaya dhaqaalaha jawigaasi wuxuu abuuri doonaa runtii inaynu maalgashanno kaabayaasha dhaqaalaha oo ay kamid yihiin wadooyinka iyo maxaan kudahda waxyaalaha kale ee la xidhiidha dekedaha maalgelino tamarta si maxaan ku dhahda laygdhka iyo korantadu ay noqdaan qaar qiimo jaban u ah oo dadka soomaaliyeedna adeegi karaan warshaduhuna

waxaan loo yaqaano isugooska alaabaha iyo uuaa ay ntr unoqoto marka waxaasoo la isu gegeeyey ayaa waay runtii aan isleenahay waay keeni doonaan in aynu horumar wayn kutallaabsano lafdhabar waaasoo dhan waa u ah amniga inaynu amniga koraadno waaad ogtahay dadaalo badan inloo galay dadhl badanlaoredadaaladaas runtii waay keeni doonaan inaynu ka adkaano khawaarijta iyaduna ay horseedo in maalgashadayaashu noo soo jiitaan waxaan jeclahay fursaddan inaan uga faa'iideysto in aan u tacsiyayo dadkii soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa ee shacabka ahaa ee aan waxba galabsan ee ku waxyeeloobay qaraxii ama weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday heybta liido ee khawaarijta ku qaadeen iyagyintiidhimataywaaan ilaahay uga baryayaa inuu naxariis ballaarhan ku gallado jannooyinkii jannooyinkiisa sarsaredad shuhadaabay ahaayeen uu ka casuumo inta dhaawacantayna uu u boogadhayo ama u malmaliyo caafimaad deg degana siiyo ahelkiiiyo ummadda soomaaliyeedna uu ka siiyo samir iyo iimaan laakiin waa ka adkaanaynaa waa rafadkii u dambeeyey ay rafanayeen nimankaas waa cadceed casar joogta dadka soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ku dhiira gelino inaanay niyad jabin in laysu bahaysto oo looga hortago nimankaasi cadowgoodu waa umadda soomaaliyeed waa ummadda soomaaliyeed ee mslimka ah marka taasna waxaan jeclahay in fursaddan aan uga faa'idaysto aadbaad umahadsan tahay